بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وحا شرفي مركو هوري قدوميها قولها وكيلها لبدا كوحيين حبناها بارلمانكا دولادا بونتلاند مدح دغاميتكا ولو رد برشادا نوع والبا وحن إذن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سيجارنا وبقى ديني قف والب مقام كي قيم كوي يقو مغلايو يقونا دقي سنة يو وحن مناسبة دين كيف فايدي سنة يا أنا جو علي عيسى كان ميدا مشرحين تا اوتاغن حلك مدحوينها دولد بونتلاند شانتا سانو اسو سوتا وحا شرف ويني ان ان مانتا هورتينا كسو جيديو خطبه ايدا كو ادن برنامج كيغا سياسه ديد iyo aragtiyadayda ku aadan hanaanka dowladnimo ee aan hibilooyinkayga ku dhaqayo haddii aan hanto xilka aan murashaxa u ahay. Mudan ayaan iyo marwooyin inta aanan gudagelin barnaamijka kooban waxaan jeclahay inaan si yaro kooban idin idhaahdo haddii aan CV-gayga isidhaahdo u sharax xildhibaanow 15 daqiiqan haystay ayaa iga dhammaanaya. Marka waxaan ku bilaabayaa inaan u dhashay ama ku dhashay gobolka Sool, wax ku bartay gobolka Sanaag iyo magaalo Shiikh la yidhaahdo. Tacliinteeda Soomaaliya intaas ku ekayd. Waxaan iskor taagayaa inaan shahaadooyinkayga iyo waxbarashadayda kale ku dhammaystay dalka Maraykanka oo midkood 2, 3, 4 shahaadooyinkaasoo ay kulmiyeen. waxaan muddo dhowr iyo 20 sano ka shaqaynayay sanduuqa adduunka oo bangiga dhexe ee baananka dhexe adduunka. Waxa aan shaqada markaan ka fadhiistay oo ii suurtagelisay inaan kala taliyo arrimaha maamulka iyo dhaqaalaha qadar 35 dal ah qaaradaha Afrika u badan, Aasiya, dhulka carbeed iyo galbeedka, dalalka galbeedka. Waxaan 10 sano ee dambe u heelanaa madaxna ka ahaa macadka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee geeska Afrika oo aan isku dayay inaan ka caawiyo dalalka khaasatan ku bahoobay IGAD oo 8 ilaa Kenya ilaa Suudaan ilaa Soomaaliya ay inta u dhaxaysa. Hawshaan hayay ugu cuslayd waxay ahayd inaan si hagar la'aana dalka Soomaaliyaan u dhashay dhammaantiin, inaan ku sameeyo maamulkii shuruuc lagu maamuli lahaa ee dhaqaale. Hay'addaas waa tii Ilaahay u suurageliyay inay bangiga dhexe sharcigiisa
ميزانية درت لغو سميو شرعي هذا تهان هانتي دور كا انت با اينا يدو فراها كو قبطو او دي بها باين كو سميسو وحاني دي كل ديران ما ايو شغوين كان سو قبطي يسي بيگي وحاني دي لو داگي او سي كوبان ان ugu dagaalaya waxa weeye barnaamijka aan leeyahay waan ku maamuli doonaa hadii idinka Alla ka dhigo oo aan hanto maqaamka iyo mansabka aan rasha u ahay mudan ayaal waxaan ku aslayaa sifooyinka islaamiga ah oo qaran lagu dhiso laguna maamulo waxaan idin la wadaagayaa كوني يافر بقول وصل مر لك جوجو مفكرين تم مسلم ك ذاتك يقوم مع عرونا ميت كوده ابن قتيبة لي هذا هذا واحد جوجل كسم يسوع قف ولي بوالله سو في حكرا وارك يا ويدي قرن لمس ما ينكره سورة قلنا ما هي قرن كاسو كعو وقالوا في ملوين كيسة هدي أنو لهين arin lagu dheeraaday walaalahayga musharixiintii ay ku dheeraadeen intii hada shay oo wax la yiraahdo ciidan qaran dowladii hadii aanay ciidan qaran lahayn oo lala wadaago ciidamo kale dalkeeda ama dadka ay u muuqdaan ma hanan karto marka qarannimada sifadiisa ciidanka noocaas oo kale ah lama dhisi karo mana dhismi karo haddii aan awood dhaqaale aan gacanta lagu hayo ma suuragal ah aniga fakarkayga adina waa walaalayaasha jeneraalada iyo meesha fadhiya hadlaya waxay waa iga aqoon badan yihiin anigu nin ciidan dhismihiisa iyo anaa idiin sharxaya maahi laakiin askariga kuu dhimanaya oo kuu dhaawacmaya oo naftiisa kuu horaya hadduu mushaahar leeyahay ciidanku maa haddii shisheeye kale ciidan isaga masruufu yaan ciidanku maa waxaa qiyamka ciidan lagu yaqaanaa waxaa weeye inuu dowladda iyo dalka daacadna uu yahay kartideeda iyo maamulkeedana lagu tayeeyo dowladaha uu qutayba sifeynaya waa dowlada muslim dhaqaalaha ku filan ee noocaas oo kale ah ma suurtagalo in la helo haddii aan lahayn mid ku salaysan karti iyo hufnaan waxaan idiin ballan qaadayaa bacdamaaba waqtigu uu kooban yahay inaan ku aslo maamulka xukuumadda ama dowladda aan leeyahay waa inaan dhisaan diyaar u ahay karti iyo hufnaan iyo daahfurnaan saddex dhaqaalahaas la heli maayo ciidankaana dhismi maayo haddii aanay jirin cadaalad iyo sinaansho lagu maamulayo waxaan u baahan lahaa baan u maleeya waqti dheer laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa cadaaladda iyo sinaanshaha waxaa ka koowa soomaaliya waxay go'aansatay inay ku noolaato nidaam federaala nin waliba inuu madax bannaan yahay arrimihiisana u tashado inta boogtu ku taallo puntland dal tacaddi lagu samaynayo oo qof kale leeyahay xabad baan kugu xukumayaa diinteenna islaamkii waxayna faraysaa jirkaaga haddii mooli bugto inta kalena waa la qabtaa dhibaatada waa la qabtaa walaalayaalow waxaan idin farayaa ma aha reer hebel baa la xoreynayaa ma aha reer hebel baa tan loo samaynayaa waxaa weeye arrin u taalla United Nations-ka charter-keeda koowaad uu sheegayo human rights-ka u taalla inaan qof tacadiga intaa leeg lagu sameyn loo odhan karin ma tashan kartid ma madax bannaanaan kartid dalkaaga iyo dadkaaga taa waa idin faraya waxaan kaloo idin faraya xildhibaanow hadal af laga yidhi macno samayn mudane cali
مرشح علي وكان مالي وقتي مرشح كحقه.